بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم داود يال صاحب يال الكن ونحر كوررك يكوسو دبادا وررك يدعوين كوود غو وينا مركاسي تاغان وحيابا غو وينا ندي كوغو سو غودبن دونانا وخا كاميد نكون دونا مدحوينها كونفور غلبيد سوماليا يا امريكان كا انغريسكا كلا هادلي دورشوين كا دالكا وندي سو غودبن دونا كولانكا مدحوينها لافتا غرين يا سفاردها عالمكو bandow lagu soo rogay magaalada Baladweyne kadib xiisad halka ka taagan iyo dagaal qaraar oo halkaas ka dhacay xiisada dawladdu ayaa albaabada markaasii shaqooyinka iska xirtay iyo xaalka ka jira Muqdisho waxaan idin soo gudbin doonaa xogo arimahaas aan idin kugu soo gudbin doonaa hadii aan general uu ka noqdo iyo warar sheegaya ra'iisul wasaar Roblo uu ku adkeysanayo inuu maxkamad uu la tigsanayo madaxweyne Farmaajo warbixin aan idin kaga soo gudbin doonaa ayaa hadii aan general uu ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibyal daawadayaal halkan waa nuxurka wararka hadii aad ku cusubtaa kamid noqo saaxiibada ku xiran la gray share gray araahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo markaasina subscribe noo saaraya saaxiibadaana la wadaagaya xogaha iyo warbixinadaan idin soo gudbino left green oo ah madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo markaasii eminka ku sugan Muqdisho ayaa kulamo la qaatay Mareykanka iyo Ingiriiska sagow kala hadlay arimaha doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Leftegren ayaa markaasii gool si horeysay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirada dawladaha Ingiriiska iyo sidoo kale si hayaa safaarada Mareykanka madaxweynaha iyo safiirada ayaa kulankooda sidoo kale waxay ka wada qayb galeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo agaasimaha madaxtooyada iyagoona markaasii kaga wada hadlay xaaladda dalka uu marayo dhinacyada amniga doorashooyinka yaabaraha safiirada ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay uga mahadceliyeen sida uu bilaabay doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka iyagoo ku booriyay inuu dardargeliyo inta uu harsan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Leftegren ayaa Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka golaha wada tashiga ee looga hadlayo caqabadaha haysta amniga doorashada kulsiyo reesa ayuu sheegay inuu san ka qaybgali doonin kulanka ra'iisul wasaar Roblo ku markaasii ku baaqay balse warar ayaa sheegay in cadaadis xoogan oo la saaray ay keentay in markaasii uu aqbalo imaantinka Muqdisho kana qaybgalo kulanka ra'iisul wasaaraha bandow ayaa la sheegaya in lagu soo rogay magaalada Baladweyne dagaal qaraar oo dhig ku daata ayaa ka taagan magaalada Baladweyne dagaalkan ayaa u dhaxaya sargaal markaasii ciidanka militaryga ka tirsan oo gadood ah iyo maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaate Cismaan ayaa waxa uu bandow ku soo rogay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle war ka soo baxay gudoomiyaha ayaa waxa lagu yiri si loo xaqiijiyo amniga magaalada Baladweyne loogana hortago wax waliba ay oo qalqal gelin karaya amniga magaalada Baladweyne ayaan sidoo kale ku soo rognay bandowga gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa faray hay'adaha amaanka in la dhaqan geliyo lana xoojiyo xasiloonida magaalada Baladweyne iyadoo markaasii dagaalo iyo khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa magaalada Baladweyne ayaa waxa sidoo kale halkaasii ka dhacay weeraro iyo markaasii dagaal xoogan iyadoo la sheegayo dagaalku ilaa iminku inuu ka socdo qaybaha qaar ee ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan waxaa la sheegayaa in markaasi sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ah saraakiisha haatan ka soo horjeeda maamul gobolka Hiiraan uu fariisin ka sameystay qayb magaalada ka mid ah ama duuleedkeeda ah waxaana sidoo kale dagaalku uu ahaa mid aad u xoogganaaday waxaana uu bilowday dagaalkan kadib markii ilaa wasiirro taliyaal booliska iyo markaasi militariga iyo gudoomiyihii gobolkaba lagu rabsaasiyay amaba shirqool dili ka badbaadeen oo sargaalkaasi lagu eedeenayo kuwaasi oo sidoo kale nafsadooda halis ay gashay kadib markii la rasaaseeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shalay to si caral u hadlay isagoo markaasi ku baaqay dagaalkaasi maanta ilaa ay xalayna dagaal ah xoogan ayaa sidoo kale sheegaya in halkaasi uu ka socdo bandowgan ayaa markaasi la sheegaya sida gudoomiyuhu uu sheegay in lagu xaqiijinayo amaanka magaalada maadaama gacan ka hadal uu ka socdo qaybo ka mid ah magaalada ama duuleedkeedu
sidoo kale dibadbax ayaa ka dhacay maanta magaalada Baladweyne kuwaasi oo markaasi looga soo horjeedo maamulka gobolka Hiiraan gaar ahaan si guud Bihir Shabeelle iyadoo dhagxaan iyo markaasi aad markaasi loo soo dhaweeyay jidadka waaweyn ee magaalada Baladweyne waxaana sidoo kale laga soo horjeeda dagaalka lagu qaaday sargaalkaasi oo ay hab beeleed loo tilmaamayo in beeli ay beel kale markaasi waxyeeleen u geysanayso sida iyana dadku shacabka ah ay aad kugu cabanayaan xafiisada dowladda ayaa albaabada shaqada iska xirtay iyo xaalka ka jira Muqdisho ayaan idin soo gudbin doonaa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la soo warinayaa inuu markaasi uu curyaamiyey hay-adihii shaqada dowladda marka loo eego muranada siyaasadeed ee soo kala dhexgalay labada xafiis ee ugu sarreeya dalka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa mid walibaahi waxa uu sheeganayaa inuu awood dalka sharci ahaan isaga uu maamulo inkastoo shaqooyinka ay socdaan haddana shaqaalaha dowladda ayaa saameyn ay ku yeelashay khilaafka madaxda sare oo xitaa xafiisadii wada shaqeynta la lahaa aysan hadda markaasi isgelin ama wax xiriir fiican uusan ka dhixinin siyaasiga Maxamed Nuur Qaalimow oo ka hadlaya xiisadda siyaasadeed ee madaxda soo kala dhexgashay ayaa ku taliyay inaan lagu mashquulin dib u heshiisiin la dhex abuuro Farmaajo iyo Roble waxa uu siyaasigu sheegay in xalka keliya ee dalka lagu samata bixin karo uu yahay in doorashada la dardargeliyo si loo saxo qaladaadkii jirayna shirka golaha wada tashiga qaran lagu soo bandhigo waxa uu sheegay in shaqooyinku kaar ay u istaagsan yihiin saaxiibo dhow oo dhaba labada dhinac Farmaajo ah oo xafiisada markaasi ku kala sugan kuwaasoo inta badan markaasi arrimaha shaqooyinka xafiisada ayay soo istaag ay ku sameynayaan taasi oo ku sheegay inay tahay mid dabarjab xugun ay keenayso loona baahan yahay in dalku doorasho uu ka dhaco doorashadaasi ay markaasi wax waliba ay go'aamin kareyso ama in madaxweynuhu uu baxo ama inuu joogo geesta kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegayaaba inuu maxkamad doonayo inuu la tigsado madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble ayaa ku adkaystay sida la sheegayo inuu dacwad ku soo ogo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Roble ayaa go'aankan u sheegay xubnaha golaha wasiirada shirkii habeenkii Jimcaha ay u yeesheen markaasi laga soo saaray xambaareynta afgembigii fashilmay ee xarunta golaha wasiirada 27-kii Diseembar 2020 iyo guddi baaritaan oo loo saarayo Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulul ugu sheegay golaha wasiirada inuu Farmaajo iyo ciddii ku lug lahayd afgembiga la tigsan doono sharciga sida xubno ku dhow-dhow markaasi shirkaasi ay noo soo wariyeen wax kasta ay ku qaadato lana tagi doono maxkamadda gudaha iyo kuwa caalamkaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir oo soo baaraya wixii 27-kii Diseembar ee sanadka aynu soo dhaafnay ka dhacay xarunta madaxtooyada oo lagu tilmaamay afgembi markii laga hor istaagay inuu tago xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha ayaa ku gaaray lug xafiiska waxaana sidoo kale muuqan karaysay in dalku uu galay halis ah in la isgacan qaado laakiin arrimahaasi oo dhan waxaa beeniyey afhayeenka madaxweynaha waxa uu sheegay in aysan sidoo kale jirin ciidamo ra-iisul wasaaraha hor istaagay afgembi dhacay dhammaan dhacdooyinkaasina yihiin kuwa mucaaradku oo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay sidoo kale sameynayaan dhacdooyinkaasi been abuurka ah dalkan ay khatar ay gelinayaan isaga oo markaasi wareysiyo la yeeshay labada warbaahin ee ugu waaweyn markaasi Soomaalida ama warbaahinada caalamka ee BBC-da iyo VOA-da qeybahooda Soomaalida ama afka Soomaaliga ku hadla ayuu markaasi sheegay inay yihiin dhammaan dhacdooyinkaasi been abuur markaasi madaxweynaha laga faafiyey iyo fursad markaasi ay u arkeen xubnaha midowga mucaaradka ee midoobay iyo ra-iisul wasaaruhuba in madaxweynuhu ay ku waxyeelayaan afhayeenka ayaa beeniyay inay jiraan ciidamo ra-iisul wasaaraha istaroostaa ku sameeyey ra-iisul wasaaruhuna markaasi talaabadaasi uu qaaday waxa uu sheegay Roble loo haysto kiisas markaasi ku aadan dhulboob iyo musuqmaasuq shaqadana laga joojiyey inkastoo wareegtadaasi markaasi ra-iisul wasaaruhu ganafka ku dhuftay oo uu sheegay in madaxweynuhu yahay madaxweyne hore musharaxna taladiisa aanan la dhageysanaynin waa yahay guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa barnaamij wareedkan halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada ku xiran legrey shirgrey aarahdaadii waxay kula tahay in ka dhiibo adigoo markaasi warbixino iyo xogo ku igu dambeeya halkan aad ka heli doonto daawade saaxiibayaal
waxaan idin dhaafnaa sida ay nabaadiino warbixino kale ayaan idiin soo wadnaa. Sii jooga oo baaqa sii ahaada daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka, sidoo kalena markaasi bogga YouTube-ka ah. Waxaan idin ka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibadaalka ku xiran. Nabaadiino.